mudane gudoomiye iyo mudaneyaal aniga waxaan rabaa sida yacni ajandaha uu yahay inaan uga hadlo amniga dalka waxa khaldan aan sheego talad bixin aan ku daraa rabaa hadii ilaahay yiraahdo sidaa la socotaan sida hadaayta oo xildhibaanka iga horreeyay uu sheegayay barnaamijka xukuumadda waxaan ku qornaa waa wadaystaan waa ogtihiin dalka shalay markii aan muxuu ahaa baarlamaanka tobanaad lasoo doortay meeshuu joogay maanta ma joogo maanta dalka wuxuu marayaa in muxuu ahaa dalka uu ku jiro cariiri amni taasoo tahay waxaa laga hadlaa sembery caasimadda dalka marka la leeyahay halkan waxaa ku fadhinaa golo shacab golaha shacabka waxay ka wada yimaadeen gobollo iyo degmooyin ay ka yimaadeen shacabka iyo matheleen meeshaasuu jiraa maanta dalka wuxuu marayaa shaqsiga bini aadanka oo ku nool meel ka baxsan dowladda mise dowladda hoosteedaba in shaqsiga madaxiisa laga qaadayo lacag oo muxuu ahaa bil kasta oo $17 beerta in laga qaadayo $27 hasha neefka geela laga qaadayo $1,000,000 shilin soomaaliya guriga uu ku hoyanayo laga qaadayo $50,000 taasna ay macnaheeda tahay in annaga aan gabnay haddaan nahay dowladdii soomaaliyeed inaan amnigii shacabka soomaaliya shalay aan ballanqaadnay aan fulin weyno sidaad la socotaan waxaa dalka aan haysanaa ciidamo aada u tiro badan oo aad ku aansixinay miisaaniyadda ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ilaa 32,000 marayaa boliiska saasoo kale nabadsugidda asluubta kulli waa joogaan waxaa lagu soo aruuray keliya caasimaddan in laisugu yimaado qaybihii ciidamada xoogga dalka joogay inaan la howlgelinin in muxuu ahaa jidadkii dhan ay xiran yihiin aan isugu dhimaanay sayidka iyo muxuu ahaa xaawataanka dhexdooda amniga inaan ka shaqaynaa taa markaba la dhihi karo waxbaa la qabtay waxbaa saxan ma dhihi karno amniga aada buu u khaldan yahay in laisla xisaabtoon oo loo baahan yahay sababaha keenayan waxaa ka mid ah masalan 18 biloodaan joognaa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed 4 taliyuu maraya 4 taliya bal u qeybiya ilaah baa ku dhaashay 4 taliyi 18 bilood u qeybiya meeqow ninkii taliyihi meequ joogaa marka ubata waa 5 bilood bas waa 4 bilood war 4 bilood taliya muxuu ku qaban karaa waay suu ku ogaanaya sektaradiisa suu ku ogaanaya ciidankiisa ma jirto wasiir wuxuu marayaa wasaaradda gaashaaniga 3 bay maraysaa iyadan waa 18 bilood marka waxaan u jeedaa aniga meesha iyadaa dhaliilaha ugu badan waxay ka imaanaysaa dadkii oon jaanis la siinaynin si uu muxuu ahaa waajibaadka loo egmaday uu ku guto marka waxaan qabaa aniga mudane gudoomiye mudaneyaal isla xisaabta ka dhabta in la galo taliyaashii soo marayna in loo yeero marka taliyaasha leeyahay keliya military keliya kama hadlayo boliiskan ka hadlaya nabadsugidan ka hadlaya waxaa waayo ciidanka aan haysano lama howlgeliyo waxay ku wajahayeen keliya caasimadda jidkan dheer oo aan ka hadlo jidka meesha aan kasoo jeedo amase aan ka imaanay deegaanka south west waxaa waaye marka laga bilaabo maslax ilaa iyo yaaq barweyne 23 isbaaraad taallo dhammaan ciidamada qalabka sidana way u taallaa boliiskay u taallaa militarigay u taallaa taraafika ugu yaray u taallaa oo cashuur laga qaadaa oo dhaqaalo laga qaadaa oo halkan laga maamulaa oo waxay u taallaa muxuu ahaa koonfur galbeed ciidamo ay leeyihin bay u taallaa waa 23 isbaaro waay waxaa shakhsiyaadka meeshaas mas-uuliyadda ka ahna waa la og yahay horeyna waa usoo gudbiyay guddiga joogtadana go-aan buu ka gaaray guddoomiyaha warqad buu ka qoray wasaaradda gaashaaniga loo gudbiyey jawaabtii ku filneed ma ahayna wixii baaritaankii aan soo samaynay oo guddiga joogtada iyo guddigii muxuu ahaa baarlamaanka iyo dhammaan maamulada ay soo qoreen ayaa haddana waxaa mar labaad wasaaradda gaashaaniga waxay samaysay inay tiraaho dib ha loo soo baaro ilaa haddana waxba lagama hayo aniga waxaan qabaa meesha wax saxan ma jiraan mudane gudoomiye mudaneyaal aniga waxaan qabaa in dalkan sida hadduu yahay laga bedelo kala soo jeedinteedana waxay tahay kow marka u horeyso waxaa jira guddi amni oo qaran la leeyahay guddiga amniga qaranka shuruucdiisii waa in la keenaa baarlamaanka aniga waxaan qabaa wax guddi amni la yidhaaho qaran ma jiro ilaa maa uu baarlamaanka ansixiyo sharciga guddiga amniga qaranka waa in la keenaa baarlamaanka tan labaad sharciga lagu dhisay ciidamada qalabka sida oo 1960-kii ahaa
oo inaas lagu sameeyo hab dhismeedka ciidamada qalabka sida mise xoogga dalka Soomaaliyeed inaas dib loo dhiso ilaa iyo intaan joogno waxa leena hal la keeno sharcigaas waligeed looma keenin qodobka isa dhexeeyo waxa way oo talo soo jeedinayo in la helo garsoorki midda ugu daran oo yacni laga xaqsooda waxa waayo in shacabki anaga aan masuuliyadu ahayn ay u xukun tagayaan al-shabaab ay baridi tagayaan ay tagayaan maxaa gobolada dhexe la leeyahay ninka jooga xamarweyne mase meesha aan joogna la leeyahay meel heble imaaw meeshaas lagu qaaday xukunkiisa taa maxaa sababay inaysan jirin wax la yidhaaha cadaalad inaysan jirin wax la yidhaaha garsoor waxaan soo jeedinayaa in la dhiso garsoorkii adeega gudiga maxkamadda in la dhiso gudiga adeega garsoorka la dhiso sida sharci qabana loo dhiso aydan ahaanin anaa jeclaystay afraan hala geeyay inaysan ahaanin sharciga la maro markaas ayaa dadkana xukunkaaga ay soo aaday soo aadayeen ay helayaan meeshaan waxaa waayo nin labada isqabsato waxaa looga yeeraya maxaa barnisa looga yeeraya oo shabeela hoosa meeshaas imaada la leeyahay marka intaas marka aan sameyno waxaan qabaa aniga in wax badan ay hagaagayaan waxaan kaloo soo jeedin lahaa in ciidamada la howlgeliyo see loo howlgelinayaa meesha annaga difaaca aan kaga jirna magaalo madaxda inaan annaga weerar noqono war annagii dowladda ayaa difaac ku jirno cadowiyaan weerar nagu soo 24 saac waa inaan annaga weerarnaa oo ayaga meelahooda aan ku weerarnaa si uusan jaanas u helin inuu muxuu ahaa dhagaryahooda u samayna usan samaysanin waa in dhammaan ciidamada qaybaha ciidamada mise buliisa ahda mise militari ahda mise sugud ahda meel kasta ay joogaan gobollada ay joogaan in laga howlgeliyaa isla hal marna la howlgeliyaa markaas waxaa yaraanayo inuu qarax dhaco in muxuu ahaa magaalada gudaheeda muqdisho caasimad wax laga sameeyo waayo haddii meesha uu wax kusoo samayna kusoo maleegayo lagu weeraro waxaas waa dhammaanayaan waxaan qabaa aniga dhammaan in loo jiheeyo ciidamada inay fal tagaan meesha gudaha lagu soo celinayo bannaanka loo bixiyo qodobka labaad waxaan soo jeedinaa isbaarooyinkan tiradaha badan oo ciidamadii qalabka sido astaantii dowladda wato jidadkan u taallo ayana si degdega loogu qaado mase buliis ahaado mase militari ahaado mase muxuu ciidamada wadooyinka ahaadaano waa la yaqaanaa waa lais og yahay yaan hebel hebel haddii aanan dhihin ayana in la qaadaan soo jeedinayaa marka anig waxaan hadalkii kusoo gabaynayaa mudane guddoomiye mudanayaal arrinta annaga inoo taallaa waxaana jeclaan lahaa inta aan doodan dheero baarlamaanka la keenin sida baarlamaanka fasax loogu kala maqnaa waayo wax badan baa noo aroorsanaa oo aan rabnay hay-adaha amniga ku shaqale iyo guddiyada inay si toosa u wada hadlaan waxa laga hadlaayo la lahaa guddiyada amniga difaaca iyo amniga ka hadlaayo arrinta baarlamaanka keliya ahayd arrinta dalka marna lagama hadlin marka in si dhaba looga wada hadlo arrinta dhab dalka meesha uu marayo iyo meeshuu ku socdo iyo meeshuu shalay joogay in labada guddi iyo mas-uuliyiin wasaaradahooda iyo intii kale ay khuseysay ay ka wada hadasho go-aan degdeg inay laga soo gaaro baarlamaanka loo keeno dalkan si loo aslaxayo aad u mahadsantahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh